gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudbi jeneer Faisal Cali Warabe oo maanta magaalada Berbera kaga qayb galayay xaflad weyn oo loo sameeyay mashruuc cadceedda dab lagaga dhalinayo oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday degmada Berbera ayaa waxa uu sheegay in mashruucaasi bilowgiisii goobjoog ka ahaa dalka isu taga Imaaraadka Carabta isla markaana loogu talagalay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Berbera inay leer jaban helaan. Waxaanu Faisal Cali Warabe tilmaamay in aanay marnaba meesha ku jirin in mashruucaasi korontada lagaga dhalinayo cadceedda gacanta loo geliyo shirkada gaar loo leeyahay, iyadoona xukuumaddu sheegtay in mashruucaasi ay ku shuraakoobayaan xukuumadda Soomaaliland iyo shirkada gaarka loo leeyahay ee korontada siisa shacabka magaalada Berbera. Waxaanu Faisal Cali Warabe arrintaasi ku tilmaamay mid aan meesha ku jirin, isagoona sidoo kale halkaasi uga jawaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo isaguna shirkada gacanta loo gelin doono mashruucani ka codsaday inay leer jaban siiyaan shacabka magaalada Berbera. Faisal Cali Warabe oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi, waxa weeye Ilaahay wuxuu markhaati iga dhigay markii mashruucan la sameynayay. Waan joogay wasiirka, waxaa isnaka ahaa seexaan filaya wasiir Sacad Cali Shire, waxay la socotay arrintani heshiiska inuu ku maqanaysay la socotay airportka runwayga maqanaysay saldhiga ay la socotay. Heshiiskaasi wuxuu qorayay in tamar weyn oo inta ka ballaadan in Berbera laga sameeyo, maadaama Berbera ay koriso oo DB war sameynayso brojek dekadii oo free zone imaneyso. Mashruucan waxaa mashruuc la sameeyey dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladda la siiyey in shirkadaha private-ka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd oo triple B laga dhigaa bay ahayd, ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo ma ahayn. Waxaan jeclahay imakana haddaa laga geliyo in regulation loo soo saara wey, si aan Soomaaliland waxay ku sharaadka Soomaaliland digmilasha weyi wax regulation ilaaliyaa ma jiro. Private sectorkeena laa dhakhtarada walaa baamishtariga wax sharci oo ilaaliya ma jiro shacabi. Waxaan jeclahay in qasdigii loo sameeyey in mashruucani oo ha inay Berbera noqoto meel aan laga xagaabixin, in noqoto meel loo soo xagaabaxo oo warshado badan laga sameeyo, in la fuliyo. Oo waxaan jeclahay in qiimaha saa wasiirku sheegay maaliyaddu, wasiirka maaliyadda waxaan jeclahay dee waa dowladda ku jira inuu talo bixiyo, maayo uuna shaci soo saara weysto waa soo saara. Waxaa loo baahan yahay maahay waxa la idinka baahan yahay dadweyntiin inay regulation soo sameysa oo qiimo u sameysa energy-ga ee Berbera iyo wadda koornamba. Waana mahadsantihiin dee mataqaana solar system bilaa battery waa half done, waa ina kobid laga dhigaa mashruuca. Mashruuca waa hamee lagana maalinta habeenka waa loo baahan yahay maogta energy-ga maalinta looma baahne. Insha Allah we will complete mataqa the rest of the project hadalka Faisal Cali Warabe ayaa waxaa si wada jira uga jawaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo iyagu si adag arrinkaasi uga carooday isla markaana uga horyimi. Waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta oo isagu ku tilmaamay Faisal Cali Warabe mas-uul warmoog oo arrinta uu ka hadlayaan waxba ka ogeyn. Gudoomiye Faisal, runtii waxa aanu ogeyn deerin xaqiiqada og oo la socda maaha shirkadan blantkan ama korontadan maanta aynu dah furayno. Waxaa la siiyey xukuumadda Soomaaliland, waxay sheer kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filaya inay kula noqoto. Aanu isku daynaa imaka inaanu kula noqono shirkada layrka bixisa magaalada. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dowladdu keligeed ma bixinayso layrkii oo magaalada uma qaybinaysa, cidda isticmaalaysa waa shirkadda ka jirta. Marka waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii iyo shirkadda lafteedii oo iyadana la ilaalinayo xuquuqdeedii. Ilaa la yidhi helimayna hadday shirkaddu khasaarto, shirkaddu waa inay faa'iida ay hoos weeye runtiyo. Faisal, waxaan ogeyn in hal dollar kasoo bilaabay raggaasi maanta 39 cents ay marayaan Soomaaliland ay ugu hooseeyaan, iyadoo waxa u dhexeeya ay tahay magaalooyinka kale inteeda transportka ah ee shidaalka loo geeyay magaalooyinka kale u dhexeeyaan. Haddana waxaan
محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربرا.